dhowo barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aad u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Maxamed Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeyaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xisaab badnaa tartanka adeega bulshada bisha barakaysan Rabadaanta uu ku talagalay bankiga caalamiga ee Premier Bank iyo halwadana kala duwan ee barnaamijkan sida gaarka isugu xilqaama ugu horreeya Professor R waa Jaxfar, waa dhammaanba bahda kala duwan ee barnaamijka isku soo dubarida oo markada idin leh Rabadaan Kariim ku soo dhawaada barnaamijkii xisaab badnaa tartanka adeega bulshada. Barnaamijkan xisaab badan loo jaamacado fara badan ay ku kulmeen qaybihii hore, waxaa weli aan ku gudi jirnaa tartanka qaybihiisii hore oo runtii aad u xiisa badan, adeegyo runtii aad u qiimo badan oo bulshada loogu adeegayo, islamarkaasina bulshada lagu wacyigelinayo in bulshadooda qof wale oo bulshada ka mid bulshada la wadaaga adeeg bulshadiisana wax u qabto. Waxaa qaybtan ku kulmi doona labada jaamacado ee Badar iyo Addis Ababa Medical College oo labaduba aan filayo inay yihiin laba jaamacadood oo ku dadaalay inay tartankan guul ka soo hooyaan. Waxaan u rajeynayaa labaduba inay guuleystaan. Waxaan si toos ah u gudeli doonaa tartanka xisaab badan ee dhex mari doona labada jaamacadood ee Badar iyo Addis Ababa. waxaa hadda soo gelaya xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda Addis Ababa Medical University. waxaa iyaguna hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar. bismillaahi raxmaani raxiim. waxaan ahay arday ka socota jaamacadda Addis Ababa Medical University. waxaanu u nimid halkan inaanu ku tartanno tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha, kaas oo uu maal gelinayo Premier Bankiga. bismillaahi raxmaani raxiim. alxamdulilahi rabbil caalamiin. ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala nimcooyinka faraha badan uu ina siiyey, annagoo ah gruub hablaa oo ka kooban 3 hablood kana qayb qaadanaya tartanka adeega bulshada ee ay maal gelinaysa Premier Bank. run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay tartanka inaan ka qayb galno. waxaana rajaynaynaa inaan ka soo hoyno guul ay ku farxaan annaga iyo bulshadeeduba maadaama iyay adeeg bulshada. markana waxaa xarunta tartanka soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada, waxaanu tartamayaasha siin doonaa adeegyada ay fulin doonaan. okay, bismillaahi raxmaani raxiim. kusoo dhawaada tartanka adeega bulshada. waa tartan ay ardayda jaamacadda ay ku tartamayaan sidii bulshadoodu ugu adeegi lahaayeen. idinku maanta waxaad ka kala socotaan laba jaamacadood, waxaad ku tartamaysaan adeega bulsho bulshada dalkeena sadex xuquuq qaban lahaydeen. waxaad ku tartamaysaa bartaasi ku jirtaa, bal horteeda guddiye maxaad filanaysaa, maxaa isleedihin waad ku tartamaysaa? run ahaantii waxa weeye maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij in bulshada waxa weeye laga farxiyo ama waxa weeye bulshada wacyigelin loo sameeyo ama xuun lala qabto, waxaan filanaynaa insha allahu inaan bulshadayada wixii aan la qaban karna aan la qabanno, aan bulshadayada u adeegno, aan bulshadayadana waxa weeye xaalkeeda aan soo ogaano insha allah. guulna waan filanaynaa insha allah jaamacad ahaan. annaga bismillah kolley sidaad hore u sheegtay wax weyne adeegu waa adeegii bulshada wax loogu qabanaya insha allah. kolley annaguna waxaan nahay ardaydii ka qayb qaadanaysay adeegan bulshada tartankeeda, marka waxaan rajeynaa insha allah wixii naloo diraba inaan si fiican u qabanno, guulna aan ka soo hoyno insha allah. okay, okay, maxaa ku qoran balak? akhriyayaa warqadayda nasiibka wixii soo baxay ka jaamacad ahaan Addis Ababa Medical University. waxaa noo soo baxay ciwaanku wuxuu yahay tartanka adeega bulshada, waxaad ku tartamaysaan in 20 caruura oo agooma ah oo ku nool xarunta agoomaha dowladda oo da'doodu u dhaxayso 5 ilaa 19 jir aad ka farxisaan. lacagta aad haysataan waxay ku jirtaa dhashqada. waxaad haysataan 24 saacadood oo ka bilaabmaysa marka warqadda la idiin dhiibo. okay,
imika waxaad in bilaabmaya tartanka waxaad maraysaa saddex wareeg wareega koowaad hadii aad ku soo baxdaan labadiinan tartamaya qolana way hadhaysaa qolana way soo baxaysaa qolada soo baxda waxay la tartamayaan qolo kale oo wareegyadii kale ku soo baxay kuwa markay la tartamaan kuwana hadday ku guuleystaan finalka u gudbayaan oo final bay istaagayaan waxaa hadda la ogeysiiyey tartamayaasha howlaha ama adeegyada ay bulshada u fulin doonaan. Waxa ay tartamayaashu markana bilaabeen sidii ay u qorsheyn lahaayeen howlaha laga rabo ama adeegyada bulsho ee ay bulshada u fulinayaan isla markaasina ay ku taageerayaan. marka horent waxaan ka bilaaban lahaa waxaan dooran lahaa qof guddoomiyaha qof inaldoodoranmadaabaaslahaa saddex wixii ka badan waana doortaan hogaamiyemaadaama saddexnahay waxaan u bahan lahay ferstiga qof hogaamiyaha inoo noqda dan wixii kale qorshihii kale hawshaasnu fulinaymkalin guddoomiyaha markaa an waxaa soo jeedin laha ninkaa cabdinadiifa inuu inoo noqdo oo hawsha isagu leer garayo inaguna maxaa ku dhahdaa ayay dee mas-uuliyadeeda kala yeelano saad aragtaa dee arrinkaa de muwaafaqadu waa halkay ka bilaabatay anigucoicelinecoice wax ku doorto mira linesaasaan ku ahay laba wixii ka badan saasay ku saar waaye waa idiga qaatay sideedaba marka howla bilaabayo oynu badan nahayna waxaynu u baahanayn in amiir doorano ama aynu doorano qof inoo guddoomiya sideey kula tahay marka haddaan ahood aan dhaha farxiya nooga dhig farxiya waa caadi waa soo dhaweynaya farxiya guddoomiyaha inoo noqoto aniguna waxaan odhan lahaa faadumo ha inoo noqoto maya farxiya adigaa ku munaasiba adigaan ku doornay adiguna ahaw guddoomiyahaye bes inshaallah waxawey maadaamaynu tiim nahay magac kama maarmayno way waxaan u baahannahay in waxawey mardhi waxaa laga yaabaa in aynu hanaqaad fiican ka helno bulshadu inagu dayato markaa magac lagula bahoori karo oo ummadu waxaweynagu iman karto keenno qurux badantaasi ka dhowdahaynu dhahno ururka midnimada agoon gargaar agoon gargaar maxaa caawina maadaama labaatan agoon yihiin haye magacna kulle weyn u baahannahay magac ka maarmaynaynan dee horta magac bahaleedatano waayo mar kastood shaqo qabanaysid ood wax isku xil saarto inaad magac lahaatid way wanaagsantahay waayo waa kuu sumad magacu bal adigu bilow haddaad farxiya magac inoo haysa kaleh anigu waxaan odhan lahaa mathalan samakaab oo kale maadaama in waxaan aan qaban lahaa soo dhawaada nimagii horta shaqada laysku diray waa shaqo adag shaxshaxdeedana waa wadataa marka waxaa la yidhi nin weynoo hawlgalo nin weynoo waxaa la yidhi qowl qaaday waan fulinay waa geed qolofi ka dhacday marka hadda hawsha haddaynu maanta agoontaa ka farxin weyno ayaa bood soo xasuun waayaan qabriga shaxshaxdabaaba la yaabee qabriga hadday ku ducayn waayaan rag ma nihin markaa sidee wax u qabanaynaa nimahawshu wallahi nin labaatan halkaa ku qoran hooyi aaba kale male de waa adiga markawaaalainoo diray waa barnaamish qoto dheer waxa labaatan caruura ma yara waxaana la doonayaa in dharka ay qaataan in maanta u yimi inaynu kaga farxino inay iida ku iidaan ma fahanta marka waqti fiicanna waynu haysanaa insha allahu kaga farxin karno waxaan rajeynayaa waxay noo harsanba inuu hawl ku dhaqaaqeysaasunbay noqonanaa waxaa la yihi mar haddii ragu kaco rabbina aqbalo way rumowdaa baa la yii mogta hawshaa waxa weeye haddaynu isku raacno insha allahu tacaala waxa weeye siday tahay baynu u qabanayna ilahay ka dhigo taas waxay jirtay midii labaad agoon bal agoonku wallaahi uma sahlana waxaan soo xasustay ninkii berigi yidhi agoon waxaan ahay agoon wuxuu yidhi waxaan ahay agoon ehel iyo daryeel cidna kama usho arxan iyo daryeel cidna kama helo ila awdan baan ka dhex ooyayaa buu yidhi agoonku marka wax sahlan ma agoonkana arkaysid haddii laga ducaysana dee wallahi qabriga adoo magaraas ilaahay jannada waa waxaa yaroo dhegtawuxuu aabiy hooye kalaa adaa u aabbaa mogtaaaabba hawshaa sida ugu fiican u qaban karnaa iyo waqtiga loogu tabal hoodayn weydiinaynaa sin horta u bilaabayna hawshaa faadumo iyo farxiya
كلي هرتا وحول علوس ويمدوكسوني سلاكين هرا لوني كامبو ذي شربو حكوكويا هادي نسكوكوتاغن وحنرجينيا ان كوكولي سنة ان شاء الله سيدات شكتو وانا كوكورا سنهاي لكن سي واو مركا كلي هادوبا ام كلابادي وفي انا ونسلو غراني هادين امريكينا دوراني مكعنا لبحني هاوشالي نودرين والله باتنقف اني نوحوكابنا كلي دمر بيننا هاي وين فهمنا عروتا يعني هو يدو دي دمر كو ودو هو مركا كلي ودو فهمي كرانا مادامي اغون سيين اني هندكي حقا ولها وباهنا ان ادلو غفرحيو مركا اني نوحوشا سي ادوكو كلو كلي وحلا نودرين ما يرى يعني اني نوكري adiga maxay kula tahay goobtiin tagayna goobta markay tagno kulli awlaad iyo isku position wada jooga hadana way kala baahiyo badan yihiin marka baahidooda soo ogaanayna insha Allah ta'ala waan isku tiradana isku dhaxdareyna marka sida ugu hawl karsan bay isku dayneyna waa si wanaagsan may waa sida aad sheegteen waxa loo noqon maayo hadii la yiraahdo insha Allah goobtiin tagi marka koobaad marka labaad ka baahiyeen soo eegi mar saddexaadna waxaan rajaynayna inaan isku deerno qayb waay waa labaatan tirada leena si toban gabdha iyo toban wiil la inshaalla inshaalla wixii aanu qaban kareyno basas aan ku isku ognahay iyo imiko inaan hawshu ka cunayno bilaabano inshaalla halkaana ka soo wareejinaa warwarkii tartamayaash waxay ku dhaqaaqayaan hawlihii ay qorsheysteen waxaanay bilaabeen in ay baabuurtooda fuulaan warwar kan tunka lagu wari maaye wadigaad keya muhammad ya muhammad muhammad ya rasulullah muhammad shafi'ul ummah muhammad markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxay booqanayaan xarunta agoomaha dawladda ee magaalada Hargeysa markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar ayaa waxa ay booqdeen isla markaasina ay haatan si galiyaan xarunta agoomaha dawladda ee magaalada Hargeysa wa ayyamal khayru wa ayyamal khayru wa ihtarka islamku wa fiku wa hadi warerka atunka wadbaka dambeye wadigaadke markan tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxa ay la kulmayaan maamulka xarunta agoomaha waxaani kala hadlayaan adeega ay doonayaan inay u fuliyaan agoomaha wadigaadke kolkana tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar waxay la kulmayaan maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxa ay agabkii iyo waliba qalabkii ay ugu talagaleen inay ku taakuleeyaan ama ku taageeraan agoomaha ay ku wareejinayaan maamulka xarunta agoomaha wajibka ilaahay waqtiyada salaada way sadeeda qaataa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم صلاه وسلامه على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اولا الهي ايام حديثك سبحانه وتعالى كاسو انغا دغه مسلمين اسغونا كاني هلكان انو اوغلااده اني نورتي هوشينا ايو هولها انو لينهايا غاركا اينو فشنو مر لبااتك وحان ااد يا ادو مهد علينيا
agaasimay ku xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ee mudane Saxardiid runtii sida sharafta iyo karaamada leh oo noogu soo dhaweeyay looguna ogolaaday inaan hawsheedan iyo barnaamijkeygan aanu fushano aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa mudane gudoomiye intaa ka bacdi waxaanu nahay tiim arday ah oo ka socda jaamacadda Addis Ababa Medical University College kaasoo aan ugu talagalnay barnaamij gaar ah oo aanu ku caawinaynay carruurta agoomaha taasoo markaa caawinteeda uu lahaa Premier Bank oo isagana halkan aad iyo aad aan uga mahadcelinayo runtii sida sharafta iyo karaamada leh oo isaguna uu caawinayo ehelkiisa iyo runtii dadkiisa ummadiisa Soomaaliyeed iyo ummadiisa Muslimiinta dhammaan waxaan ugu talagalnay barnaamijka kan inaanu sida qorshuhu ahaa aanu caawino 20 ka mid ah ama ku jirta xarunta agoomaha oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa 15 sano tashi dheer ka bacdi annaguna runtii ka gruub ahaan markaanu wax abla gareynay oo tashi dheer aanu sameynay waxaanu go'aansanay inaanu ku darno markaa 10 ka mid ah oo tashkii ku yimid oo extra ah inaanu ku darno markaa sidaa daraadeed wadarta guud maanta ee farxadda aanu la wadaagayno runtii waxa ay noqonaysaa 30 markaa ka mid ah ciyaalka agoomaha oo da'doodu ay u dhaxayso 10 ilaa 15 sano kuwaasoo runtii agabka aanu ku caawinayno waxyaabaha aanu ugu talagalay inaanu ciidda farxadda kula wadaagno ay yihiin 12 hablood iyo waxay noqonayaan 18 inama taasoo aanu ugu talagalay markaa waxyaabaha aanu ku caawinayno agabka ay yihiin inaanu u soo gadnay shaararkoodii xagga inamada shaararkoodii iyo surweelkoodii iyo kabahoodii isku joogoodii dhamaystiran xagga hablahan aanu u soo gadnay toobkoodii iyo cabaayadoodii iyo surweelkoodii iyo kabahoodii iyaguna sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay markaa maantay inaanu farxadda la wadaagno sodonkaas inamada yararka annagoo runtii markaa arrinta tano aanu soo bilownay shalay markaa aad u abaara afartii meelaha markay ahayd maantana aanu joogno gunaanadkeeni sidaa daraaddeed waxaanu runtii intana hawsha aan ku guda jirnay aanu marnay howlo fara badan sida inaanu analyskii koowaad samayno oo xaruntii aanu nimaano oo gudoomiyuhu nagu soo dhaweeyo in aanu runtii nambarkii iyo raydkiina laga rabay aanu ka qaadano oo assumptionkii aanu ka qaadano kaasoo aanu tegaynay suuqa annagoo runtii dhowr goobood goob walba sideeda u selecti garaysananay oo ugu talagalnay inaanu bal dharka tayada leh kuwaanta tagala aanu u soo iibino وبشي وعنيد وانا ذا رسولكم وانا جايك وشكت وارورك عدوك لغواري ماي وعدي قاعد كيا waxaan ku soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha siduu isaguna nooga gudoomo alabka iyo tayada aanu u wadno markaa ilmaha yararka aanu kula wadaagi doono waxaan uga baxayaa oo ku dari lahaa dardaaran yar oo ah in qolo walba runtii ay ka warhayso caruurteerta agoomaha ee ku jira xeradan cid gaara uma aha inay maarta iyagu caawinayaan ama dowladda gaar uma aha laakiinse waxay sugayaan ummadda soomaaliyeed oo dhan inay ka faa'iidaystaan sidoo kale ayaamaha waxaa la sheegaya isagana waxaa jira xanuuno badan iyo waxaan filayaa sanadkan xajba inuu soo jirine de waxaan leeyahay xajkii waaba kana halkana lagu xajo oo halkana looga qayb qaata iyaguna runtii mudane gudoomiye kusoo dhawow adiguna sidaa bismillaahi raxmaani raxiim ugu horeyn waxaan halkan maanta uga mahadcelinayaa gruubkan isxaqaamay ee ka tirsan jaamacadda Addis Ababa Medical College oo maanta waqti hore soo xasuustay xarunta agoomaha Hargeysa isla markaana ciisiinaya haddii ilaahay dhaado bisha rabadaan ay nagu soo socotaa 30 caruura oo ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa aad iyo aad bay mahadsan yihiin waan ka gudoomayaa waxaanay tani tusaale fiican u tahay jaamacadaha kale dadka jooga inay ku deedaan sida ay goorta hore ugu soo xasuusteen xarunta agoomaha Hargeysa ardayda yar ee isqaantay ee maanta soo booqatay xarunta agoomaha Hargeysa kana soo jawaabtay baahiyaha ku soo aadan ee bisha rabadaan aad iyo aad bay mahadsan tihiin maanta waxaan ka gudoomayaa 12 caruura oo hablaa iyo 18 caruura oo iyaguna dharkoogii oo kumbulida ay u soo iibiyeen isla markaana aad arkaysaan dharkaasi quruxda badan ay u keeneen waana ku mahadsan yihiin waxaana soo dhaweynayaa cid kasta oo caawinada soo bixisay aad iyo aad bay mahadsan yihiin وعذقات كيا وريركا دونكا
markana waa kuwan tartamayaashii ka socday jaamacadda Badar oo gaarsiinaya isla markaasina ku wareejinaya maamulka xarunta agoomaha dawladda ee magaalada Hargeysa agabkii ay ku taakuleenayeen agoomaha. Anagoo ku tartamayna ardayda kamid ah ardaydii ku tartamaysay tartanka adeegga bulshada gaar ahaan qolada loo soo diray maxay hayday goobtan ay maanta joogno ah goobta magoomaha ee dawladdu gacanta ku hayso waxaanu waa hawlgalnay inaanu hawshina loo diray soo fulino taasoo ahayd 20 caruur oo kamid ah caruurta meesha lagu hayay inaan ka farxino waxaanu ugu soo darnay 20kii caruurta ahaa 28 kale oo dheeraada waxaanu u wadnaa 28ka caruura malaabiskii ciida iyo kabahoogii iyo sharaabkii waxaa sidaasoo kale u dheeraada agab gooniya oo ah ka caafimaad ahaan imka waqtigan la joogo loo baahan yahay oo ah maskii afka lagu xidhayay kolofiskii gacmaha sidoo kale waxaan u wadnaa saabuuntii loogu maydhay caruurta shoobinkii iyo baasliintii hawlihii loo sameynayay sidoo kale waxaan u wadnaa hawlo gooniya oo u baahan tahay muassasadeena joognaa oo ah caanihii caruurta la siinayay markaasaa ka waa berigii baan hawlgalnay inaan alaabtan soo iibino hawsheedii soo dhamayno imikana waxaanu joognaa goobtii awladdu ay joogtay awladdii baana la gudoonsiinayaa insha Allahu ta'ala qof kasta wixii loogu talagalay 48 caruur ah ayaa loo sidaa agabkoogii maryahoogii iyo kabahoogii shortiyadoodii garamadoodii oo dhameystiran iyo sharaabkoodii iyo biskudkoodii marka insha Allahu ta'ala alaabtan ku wareejinna insha Allahu ta'ala gudoomiyaha muassasada oo la fadhiya isagana markaa ku wareejin doona awladda loogu talagalay hadiyadan maantana waxaan halkan ka gudoonaynaa 84 caruur ah oo ay si earlier ay u soo iibiyeen dharkii ciidda oo ah say noo sheegay ay yihiin markii hore anagu 20 baanu ka helay qoladan leeyahay Brian Bank baan ugu caawisay laakiin arday ahaan aan anagu saxnaqaanay oo aan ku soo darnay agab fara badan oo ay ka mid yihiin in 28 caruur oo dheeraad ah ay dharkii u soo iibiyeen inay xaaladan sensitive ka jirta sidoo kale keeneen qalabkii lagu xirinayo afka iyo maxay ahayd iyo gloveskii oo kale keenan sidoo kale baahiyo ka jirta xarunta oo ka soo jawaabeen oo ay ka mid tahay caanaha saadarka saan oo caanaha aad iyo aad ugu baahan yahay caruurtu waliba kuwa ay si yar ay maalinta iyo saddex jiray sidoo kale waxay keenan qalabka faraha badan aad arkaysaan ardaydana aad iyo aad bay isku xilqaamtay waa group si fiican maskaxda u tuujiyay waa group ka jawaabay oo aan oran karo baahida xarunta agooma Hargeysa waxyaabo badan bay ka caawiyeen sidaan sheegayna jaamacaddu waa jaamacaddaasi meesha weyn aga taala waad ku mahadsantiin groupkan sida fiican isku soo halqaamay ee waliba soo xasustay iyadoo aan waliba rabadaan tibay gaarin inay 48 caruur ah ay ciidiyaan waad ku mahadsantiin groupkiinu waan soo dhaweynaa waana iga gudoomaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad bay u maashayeen labadaasi jaamacadood iyo ardayda kala duwan ee ka socotay jaamacadaasi iyo dhammaan baahroonadii sawir qaadayaashi isku dubaradayaashi la socday muddadii ardaydaasi hawsha fulinaysay iyo goobii kala duwan ay soo mareen iyo muuqaalada qurux badnaa ay soo qaadeen waxaan jeclahay in aan hambalyeeyo labada jaamacadood dadaalka ay muujiyeen waxaan rajaynayaa labada jaamacadood wareeg labaad u gudbi doona sanbakaasina gudiga ay kala saari doonto barnaamijka halqadiisa labaad in labaduba ay noqdaan rati guuleystayaasha barnaamijkan qaybtan se intaas ayaan jeclayn inaan kusoo gabagabino barnaamijka loo kala mid ah horta kulmo dhammaantood dhammaantood ku dhaafnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu